ciidamada tirsan militariga Soomaaliya gaar ahaan kuwa gorgor ee Turkiga ugu maamulo isla markaana uu bixiyo sanadahooda military ayaa saaka u ruuqansaday deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe halkaas oo ay ka bilaabi doonaan howlgalo military oo ka dhan ah baacsiga kooxda Al-Shabaab ciidamadan ayaa ka soo baxay degmada Ceeleer kuwaas oo lagu sheegay in tiradoodu ay dhanyihiin hal guuto oo gorgor ah waxay ahaayeen guutada toddobaad ee gorgor ee militariga Soomaaliya waxayna dib ugu soo laabteen degmada Runurgood oo dhacda xadka labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeelaha Dhexe ciidamadan ayaa ka qayb qaadan doona wajiga labaad ee dib u cararashada howlgalladii military ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab horey waxaa ugu sugnaa degmada Runurgood guutooyin ciidan oo ka kala tirsan qaybaha kala duwan ee militariga Soomaaliya sida gorgor danab iyo sidoo kale ciidamo macawis leeyah kuwaasoo qayb ka ahaa halganka dib u xoreynta deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo wakhtigan howlgalkeeda uu marayo meel gabaabsi ah ciidamada maanta soo gaaray degmada Runurgood ayaana xoojin doona howlgalka military ee ka socda gobollada Shabeelaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud oo kala dhaca maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galgaduud meelaha kooban ee labada maamul ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaana dhowaan laga saari doonaa sida deegaanka Hiluulagaab iyo Daarunimca oo weli amnigeeda uu yahay allow sahal ciidamaduna ay markaasi maalmo ka hor ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab geesta kale waxaa maalmo kadib dhaqaaqi doona guutooyin kale oo gorgor iyo danaba si ay gacanta u soo geliyaan dhammaan goobaha yaryar ee kooxdu weli ay ka joogaan maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo howlgalkeedu wakhtigan uu marayo meel gabaabsi ah waxaana warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka lugta General Biixi kaas oo ku dhawaaqay bilaabashada wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda khawaarista Al-Shabaab iyadoona la beegsan doono meelaha yaryar ee mintidiintu ay weli kaga sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle Galmudug iyo sidoo kale koonfur galbeed Soomaaliya oo uu ku wajahan yahay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarista Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee tan iyo markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in si degdega lagu qaxureeyo dalka ciidamada kala duwan ee militariga iyo sidoo kale booliiska iyo sidoo kale dadka shacabka oo iskaashanaya ayaa meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya gaar ahaan gobollada dhexe waxay kala wareegeen kooxii hore ugu sugnaa ee Al-Shabaab.